قف شيغانيا مغا على الهي الشبيله هدو بلد وين جوه ماشو كدوفل هاي سومالي ما هي هيرين مالها بي بحد وسي راعي دونا وملينا حقنا بي بحد وسوتاه انه بي بحد سي راعي دونا وملينا اسمها مغا عن هدا كدوا غي ليلهده هيران استيت لما استيكيسا وحال اسلا غرتي مانتا اني وانا عرب كو ادكينيا لا اينا وكيشي ان مالتاس سيدي انو علامنا شركي ان لوغا سو قيب غلو الله سبحانه وتعالى يا ما هذا سغناتي وعن ربا ضدك غير هيران كو ابتي سيدي قبل كان marka hore inaan umada Soomaalida dhamaan salaamo marka labaad dadka reer Hiiraan ama magaalada Beledweyne ku sugan ee ila maanta dareenkooda siyaasiga muujinayay waan leenahay waa idin mahadcelinayna laakiin waxaan leenahay hal dajiye magaalada iyo xasrada iyo aragtii in ad ku laabtaan xaafadahan tan labaad aniga wax badan inaan sheego ma rabo xalay ilaa maanta dadka reer Hiiraan oo wax garadka ah haday dalka joogaan iyo haday dibadda jiraan ama ha noqdeen elders qoyaasha dhaqanka iyo duubabka iyo maxaanku iraada wax garadka iyo siyaasiinta intooda badan waxa lagu jiray wada tashi waxaan rabaa inaan wada tashigi wixii ka soo baxay u sheego dadka umada Soomaaliyeed beesha caalamka iyo dawladda Soomaaliya aniga shaqo dawladeed waxaan ku soo biiray 1980kii bishii October xilal kala duwan waa ka soo qabtay dalka haday tahay golaha wasiirada haday tahay maxaan ku baarlamaan haday tahay gobolna haday tahay ciidan in badan waa soo maray waxaan doonayaa inaan cadeeyo arrinkani wuxuu salka ku hayo ama ka soo baxay shirarkii ilaa xalay iyo maanta iyo lagu jiray waxa ka soo baxay qodobada dhowra كو horta al shabaab iyo cadawgii dadkaani ama Soomaaliya dagaalka baan kula jirtay in loo laba jibaaro dagaalkii gacantana sidii loogu hayo oo ciidamadii macuusleyda ee difaaciyada ku jiray ama la dagaalamay shabaab inay dadaalkoodii laba jibaaraan wax dismuraal ama moral daraa uu isna ma laba in badan ayaa konseen jiray isku darka labadan gobol dib wax yar u sii laabto 1961 inay taan jeclahay markii faradamka la qaaday aftida loo qaaday dadkan gobollada Soomaaliya dastuurkii lagu heshiiyey ee Soomaaliya xilliga qaadatay ee aftida loo qaaday gobollada kale oo Soomaaliya way saaxayeen mid kasta waxa u saaxay qof siyaasi ah haddii dib ugu laabtaan oo dastuurka eegtaan waxa aan saxiixnayn gobolka Hiiraan iyo Hargeysa oo markaa gobol ahayd labadooduba saxayna 1961 ayaa dadkaani konseen ka qabeen awood qaybsiga bal hadday ka sii dartayba markii si dhab ah loo wada hadlay oo arintaa laga hadlay oo mudaharaad iyo meel kasta ka dhaceen oo wax garadka haday oday tahay iyo haday aqoonyahan tahay iyo haday siyaasi tahay la iswareysana wax ka soo baxay kow in lala dagaalamo shabaab laba totalmente in maanta kadib
أن يكون هناك شعب مدة أن يسليه هاي لحسنة تضب سنة ويد انتهي أي واحد لقو قسبين ما يشلي له هذا يسكو درسي مركيو هرانا سيقر سبا لقو لسي شوهر إيه هالكن وحال لقو يري هرشبال وحال لقو آمي إن المانت كبعدي أرنتاسي أي ماشي كبعضه وحال لقاتي أرق السياسي هو لقاتنا وأرق إن بدن ذاتكني التحليين وما انتي هذي العسوس تولي لسي محان كوري هذا وربما قبل اللي اسكدري أرق اللي إلى هذا هيران استيد أيون نقضى مقع السياسي هو لقاتي هذا الحسوستان كل هوري مكي أن كيم سفرتي قبل أن كنت في أفريقيا إلى مجال المقدشة الدولة هندرسكا سيوغاندا يكي أو شركي أو كذا أي مجال نيروبي غيرها هيران تلقى غير كاملة أن كغيب جري مركان سول لابتي وحان إعلامي بش جون آخر كذا إلا طبعاً كأول رئيس جولاي إنشير دقدق غير هنا سوي مادن اسمها مقع عن هذا كله واقعي ليلة هذه هيران استيد لما يستيد كيسة وحالة يسلق في مانتا عني قولنا عن عرب كواد كينيا لقينا وكيشي إن مالي تاس سيدي أنو إلا من شركي إن لوغا سوق يبقل وحنا ذات كان يكون intaasan waxaan rabaa inaan saacad dadka ugu sheego waxa ka mamnuuc ah gobolkaana ma karbaa inaan dadka u cadeeyo qof sheeganaya magaca la yiraahdo Hirshabeelle haduu beledweyne jooga meeshu ka dhoofilay Soomaali ma aha hiireen malaha biibaxad uu si raaci doonaa umaleynaya haddana biibaxad uu socota inuu biibaxad si raaci doonaa umaleynaya mid banaanka jiraana ma iman doono waxa xiran garoonka beledweyne dhulkuna waa xiran yahay erkuna waa xiran yahay diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalad wax ku soo qaadana wallahi billahi talaa dhulkan soo dhigayna dhulkan soo dhigayna ma joogno maalintii shabaab buuraha inoo saarnaa shabaab way iska firjinay soomaaliya inteeda badan maanta waa xar gaariga ka soo baxa gaalkacyo magaalada muqdisho ayuu toos u gelaya gaariga ka soo baxa boosaaso magaalada muqdisho toos u gelaya dhulkana waa ka xiraynaa meesha laga iman lahaa irkuna waa xariya oo garoon laga soo digi karo beledweyne laga digi karin goola bardaan laga digi karin riyo kheerana looguma imaan karo ciddii hadda isku dayi karta inay arintaas beeniso oo ay falsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahayna waa fasaxan tahay noo inay isjitaabiso waa fasaxan tahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin anugu inaan intaa yiraahdo ayaa ujeedkaygu ahaa mana aha ra'yi ama garasho cali jeyte ee waa wixii ka soo baxay markii la dhegaystay sida wax u dhaceen dareenka dadka ruuxanka haddaad rabtaanna aniga xelal maanta iguma hor ah marka laga reebo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo prime minister sooma noqon laakiin inta kale bad inta badan waa soo noqday waa soo qabtay xilka maalin aan hashtag sameeyayna ma jirin waxaan ku hadlayaa dareen cali jeyte ma dareenka bulshada waa dareenka bulshada waxaan ka hadlayaa ma aha mid aniga keeya waxaan rabaa marka dadku inay u yimaadaan maslaxadooda sidii loo dhammaystiri lahaa in dadka reer Hiiraan ee waxgaradka ah ee ama dalka jooga ama dibadda jooga inay yimaadaan horena waa u cilaaminay haddana waa ku celinaynaa aad iyo aad u mahadsantiin.